madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdilahi ismaaciile saylici ayaa agaasimaha gud ee wasaaradda beeraha somalilan mudane cabdilahi ismaciile farax si rasmi a ugu wareejiyey sideed gaadi oo noocoodu yahay tiyota bicab kadib markii hay-adda faw iyo midowda yurub uu ka guddoomay madaxweyne ku-xigeenka somalilan gaadiidkaasi oo hay-adda faw oo kaashanasa midowda yurub ay ugu tala gashay barnaamijka horumarinta adeegyada fidinta mashruuca beeraha somalilan madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilahi ismaaciil ee saylici ayaa hay-adda faw iyo midowga yurub uga mahad celiyey deeqda gaadiidkaasi kuna amaanay wasaaradda beeraha somalilan dadaalka ay ka gashay cilma daadajinta beereleyda waxaana dhinacyada gaadiidkaasi ka faa'iidaysanaya ku booriyey in ay xil weyn iska saaraan daryeelka iyo xafidaada gaadiidkaasi وزارت بوسه هي اسكارسين تسومال للمدن محمد شامع عبقال ومناسبة دا سيكا هاللي اياها يدفا ويميدو غيرو بوغا مهد عليا قاديد كا بيراها ايوغو تلقلين وحنا وشيغي ان فرحد وين اي اوطا هاي انو مرخاتي كا اهادو قاديد كان لغو ريشن اي وزارت دا بيراها سومال لان وحنا وسوشي دي اي انسيد اللوغو تلقلين لوغا oo wasaaraddiisu so ay, ay ka mid tahayna so ay ku daydaan dadaalka wasaaradda beeraha somalilan ay la timi agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha somalilan mudane cabdilahi ismaaciile faarax oo bilowgii xafladaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira kaasi oo faahfaahina ka bixiye ujeeddada gaadiidkaasi ayaa hay-adda faw iyo midowda yurub ka codsaday in ay sii kordhiyaan taageerada ay la barbar taagan yihiin wasaaradda beeraha somalilan madaxa ka socotay hay-adda faw iyo midowga yurub oo xafladaasi iyana ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda iyo muhiimadda hawsha fidinta beeralayda gaadiidkani u leeyahay iyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhaxeeya hay-adahaasi iyo wasaaradda beeraha somalilan